shirkadda fuleenka iyo fuuxa ee Asli Meedi ayaa waxay xajiyad nooceed yahay Toyota 4x4 ku wareejisay ciidamada booliska Soomaaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, taasi oo ka qayb qaadan doona amniga gobolkaasi. Deeqdani gaariga ah ee ay bixisay shirkadda xabkaha iyo fuleenka ee Asli Meedi ayaa waxaa ka gudoomay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeyagaas Cabdullaahi Fadal Iimaan, siyaasi Cabdicasiis Aadan Jalawi oo ugu horreyn halka si ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdani. Waxaan joognaa taliskuuda ciidamada booliska Soomaaliland, halkan waxaa jooga wasiirkii daakhiliga iyo janabkii oo shirkadda Asli Meedi, shirkadda fuuxa iyo fuleenka, waa ay ku wareejinayso gaari booliska ay leedahay, ay ku wareejinayso gaarigaas maaha markii horeysay ee shirkaddu ku wareegsa gaabi hore waxay bixisay gaariga booliska gudmada Yacas iyo ambalaas gaada ambalaas oo asiisay degmada gudmada Yacas. Iminkana waxay wareejinaysaa gaariga ah oo ay ku wareejinayso wasiirka daakhiliga iyo janabkii. Mulkilaha shirkadda xabkaha iyo fuleenka ee Asli Meedi, Barkhad Jibriil Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa furaha gaarigaasi ku wareejiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland si uu wasiirku ugu sii wareejiyo taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland. Waxaan ku deeqnay gaarigan 4x4-ka ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir Maxamed Kaahin Axmed iyo janaka booliska Fadal Iimaan. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeyagaas Cabdullaahi Fadal Iimaan, iyagoo uga mahad celiyay mas-uuliyiintaasi shirkadda xabkaha iyo fuleenka ee Asli Meedi gaarigaasi ay ku wareejiyeen ay ugu talagaleen inuu ka qayb qaato amniga gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Asli Meedi ka baa mustareysa fuleenka oo ah maxaa ku dhahdaayay waxyaalaha ugu badan ee jamhuuriyadda Soomaaliland aynu leenahay. Gaarigan ay ugu deeqeen ciidamada booliska gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaan leenahay markaa mar horena gaarada way ku deeqeen, waxaan leenahay markaa Barkhada shirkadda Meedi kuwa dambena waan ka sugayna. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxaa gobolkiina gaarsiinaya calaamadii booliska ugu sameynaya taliyaha ciidamada booliska, taliya ku-xigeenka, iyo madaxda kale iyo saraakiisha kale ee hogaamiyay hanta fooda. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda Asli Meedi, baabuurkooda ay ku wareejiyeen ciidanka booliska, baabuurkaas oo wax weyn ka tari doona oo loogu talagalay gobolka Sanaag inuu nabadgelyadiisa ka qayb qaato. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.